dab ahaantii markuu quraanku ka hadlayo ilaahay in la caabudo wuxuu ku xijinayaa labada waalid oo la baari loo noqdaa labadooda lagu caasiyaana ilaahay agtiisa waxay ka tahay dambi weyn oo aad ilaahay ka gashay eebana wuxuu isku xiray labada waalid iyo cibaadadiisa laakiin intaas anigu ma aanan dareensanayn waayo waxaan ahaa mid xamaasad qaba laakiin hadda waxaan isku dayayaa inaan wax walba sameeyo si aan u gato waajibka waalidkayga saaran mana doonayo xaqooda inaan duusiyo maanta adigu caalamka qaybihiisa kala duwan ayaad u safartaa waxaana dadka ugu yeertaa diinta islaamka weliba muxaadarooyin badan ayaad jeedisaa sababtaadana dad badan ayaa diinta islaamka ku qaatay qaabka aad muxaadarada u bixinayso iyo qaabka aad lakjarka usoo jeedinayso aad ayaan uga helay inta aanan halkaas u gudbin waxyar iyo ogolow inaan ka sheekeeyo hooyaday waayo hooyaday waxay shabahday aabbahay oo kale waxay ahayd mid aad noo jecel dartaydana way isku biimaysay oo waxay ahayd mid aad annaga noo jecel waxa lagu tilmaamo cushqiga aad ayay annaga noo jecleed weliba si daran oo waali ah ayay annaga noo jecleed waxay ahayd mid aad u firfircoon oo ay ka buuxday nolol in badan aabbahay ayaana ka hadlay laakiin hooyadayna sidoo kale ayay ahayd inta badan anigu waxaan u ekahay aabahay laakiin xogaa dariiqa yar aad u moodo ayaan u ekahay hooyaday sidoo kalena But mom's always energetic and I got that from my mom as well and very loving and I think I got that from my mom as well waxay ahayd mid sharaf leh meeqa haweenay ayaa noqday qaxooti meeqa ayaa guryahooda la burburiyay meeqa ayaa dhiigooda la banaystay meeqa ayaa la kufsaday meeqa ayaa la qafaashay xitaa meeqa ayaa guryahooda xoog looga qaatay hooyadayna way socotay waxayna raadinaysay walaalkeeda ka dhex raadinaysay meydadka dhexdooda waxay fiirinaysay manool yahay mise weli u dagaalamayaa waxa uu la jeedaa oo kariya waxay ahayd sidoo kale halkaasna waxay ka ahayd gabar geesiyada oo sharaf leh shaqada aad maanta hayso oo waxbarashada maantan adigu waxaad tahay muslim bal haddana waxaad moodaa inaan joogno xalqad ku saabsan oo brewen free oo kale alxamdulillaah walaalkay waay adiga dareenkaaga aad ayuu runta iyo dhabta ku saabsan yahay waxaan doonayaa inaan aabaha u sheego inuu helo wiil adiga oo kale ah inay nasiibkiisa tahay aabihii dhalay xamse oo kale wallaahi nasiib ayuu adduunkan ku leeyahay hadda adigu waxaad soo gashay diinta islaamka intaan kula sheekaysanayna waxaan kaa faa'iiday cilmi dheeri ah oo aad u ballaaran welibana pointis la taaban karo ayaad ka hadashay waanan jeclahay noocaaga oo kale midda iska cadna maanta waxaad moodaa inaad ku jirto adiga inaad naftaada baarayso ama aad ogaanayso ama aad naftaada u kuurgelayso adiga oo mahadsan ma naga warami kartaa waqtil xaadirkan qaabka uu islaamkaagu yahay sidaan u jeedana waxaad tahay qof firfircoon horta anigu waxaan ku soo koray qaab ku saabsan xagga dareenka haddii aad aaminaysana waxaan kaaga soo hadlay kungufuga inaan jeclaan jiray sida inaan jeclaan jiray Bruce Lee maadaama aan war badnaa wax caadi ayay noqotay inaan diinta islaamka barto kadibna aan qaato xaqa aan ogaado xaqa waxaan muhiimadda siin jiray waxaa lagu magacaabo usuuluddiin sida ilaahay inuu jiro iyo quraanka kariimka iyo mucjisaadkiisa marka arinkaas ma waxaad ku kacaysay adigoo adeegsanaya macallim ama kaliya ayaa sameynayay dhab ahaantii hadda waxaan leeyahay macallim laakiin waagii hore ma aanan lahayn macallim waqtigii horena 2002 keliya ayaan ku ahaa diinta islaamka inaan dadka ugu yeero oo macallim ma aanan lahayn laakiin waqti xaadirkan waxaan leenahay culimo mashaaiq arday waxaan leenahay dad dadaalaya waxaan leenahay ducaad waqtigii hore lama barbardhigi karo oo kale waxaan muhiimadda siin jiray inaan muxaadarooyinka soo jeediyo jaamacadaha aan ka hadlo xadiiska aan ka hadlo quraanka aan ka hadlo islaamka aan ka hadlo aasaaska iyo fikirka uu ku dhisan yahay diinta islaamka inaan ka hadlo muddadii intaas lagu guda jirayna anagoo la hadlayna kuwa akadeemiga ah gaar ahaan mulxidiinta waxaan galay qaladaad fara badan annaga oo wax iska daalacan jirnay awgeed waana dabeecadda ee leedahay dacwada qofkii aan horay dacwada u fidinayna qaladaadkaas uu ku dhacayaa waana wax iska caadi ah laakiin hadda waan barannay maantana anaga ayaa dadka wax barna oo waxaan soo saarnay hoggaamiyaal dhab ah kuwaas oo dacwada fidin kara codkoodana dadka gaarsiin kara si fiicanna u deeqsiin kara ujeedada ay leeyihiin arintaasna aad ayay muhiim u tahay waayo wuxuu soo bandhigayaa qadiyadda islaamka qaab wanaagsan oo naxariis ay ku dheehan tahay waxaad ku kortay wadamada galbeed iyadoo ay kugu xariiraysan yihiin mujtamacaad kala duwan waan haysanaa ducaad naxariis badan kuwaas oo nimnimba u dhimriya dadka laakiin arrinkaagu xoogaa wuu ka yara duwan yahay sida aan u malaynayo ama sida aan hubaba
waad ku faraxsaneed waayo waxaad la soo qaadatay waqtigaagii hore ee saaxiibo muslimiin ah laakiin waxaa jira magaalooyin aysan ku nooleyn xitaa hal qof oo muslim ah iyo xiriir aad la samaysay hal qof oo muslim ah midkaas oo taxaddi u noqonaya naftaada maxaad ku leedahay kuwa aan muslimiinta ahayn kuwaas oo xumaan ka fahansan muslimiinta ha ahaato xagga ganacsiga iyo xagga cilaaqaadka kale ee bulshada ama xagga akademigaba kuwaas oo ka fahansan arrimo xunxun dadka qaar xitaa way ka cabsadaan wayna ka cararaan gaar ahaan markii ay dhaceen dhacdooyinkii Sebtembar 11kii Sebtembar dhacday waxaan geedinayay muxaadaro maalmihii la soo dhaafay ee mid ka mid ah maraakiista Islaamiga ah arrinkan wuxuu u furnaa dhammaan dadka waxaana isugu yeedhay halkaas reer taxis xitaa dadka aan muslimka ahayn dad badan ayaa soo xaadiray mid ka mid ah muslimiinta ayaa igu waaniyay inaan is ilaaliyo oo aan yareeyo wacdiga faraha badan waxaanan ku iri waxaan u hadlayaa qofnimadayda waxaan isla xiriirnay qaab wanaagsan dadkii waan la xiriiray mid ka mid ah kristiyaankii meeshii joogay oo madawga ahaa ayaa ooyay waliba arin la yaabo ayuu la ooyay oo si aan la yaabna ayuu ooyay mana is dhaheenin qof muslim ah ayaa aaminsan masiix ama aaminsan injiilka iyagoo leh qoysad iyo thaqafa kala duwan waxa uuna yiri inuu san awoodin inuu aado kaniisada dadka cadaanka ay joogan waqtiyada qaar waa isagu waa madaw sidoo kalena wuxuu ka hadlay wanaaga muslimiinta mid kamida dadkii ayaa waaniyi wuxuuna ku yiri hadaa doonaysaa inaad la kulanto qof muslim ah ugu horeen albaabkiisa u gargaraa kana dalbo inuu ku marti qaado wuxuu ka dalban doonaa dhammaan muslimiinta inay yimaadaan gurigiisa marka arintaas ayuu la yaabanaa dadkuna xilligan waxay ahaayeen kuwa u xamaasadeysan inay u fududaato inay iyagu wada xiriiraan oo ay wada kulmaan muxaadaradii kadib ayaan la fadhiisanay wuuna ooyayay wuxuuna lahjadiisa ku oranayay cumrigeygu waa 15 sano waligeyna nolosheeda waxaan oo kale ma aanan arkin qalbigiisu wuu isbedelay dhab ahaantii si la yaab leh ayuu ooyayay dhur ahaantiina wuxuu dareemay arin la yaab leh waxaanan dadka aan muslimiinta ahayn aan ku waaninayaa inay u soo dhawaadaan muslimiinta si u fududaado inay xiriiraan iskuna naxariistaan ayna iska cabsanin kana cabsanin arrimaha qaar ee iyaga aan isjabahin iyo ikhtilaafka yarka ee ka dhexeeya oo kaliya ma ahane waa inay iyagu isku soo dhawaadaan oo ayna ka wada munaaqashoodaan arrimaha waqtiyada qaar qatarta uu weyn ee aan ku dhacnaayo ah inaan maleysano in dhacdooyinka qaar ay soo laaban doonaan mustaqbalka taasna aan waajib ka dhigno oo aan waajib ka dhigno in dhacdooyinkan ay mustaqbalka soo laaban doonaan anaga oo dhaheena taariikhdu dib ayay isu qortaa laakiin ma ahayna waajib yeelno arin la yaab lehna ma ahan inaan joogno xalaqa faariqa ah wax haba yaraatay isbedelayaana ma jiro inta aan haadirkeena ku xireyno mustaqbalkeena markii aan arko ogeysiiska ama shabakada Fox ee wararka ama qof tajaaribtiisa waxaan jecelahay inaan ka taqaluso arimahaas waa dadka ayay ka soo ciisa oo u diideysa inay ku noolaadaan waaqacooda dhabta ah waa inaan iska ilaalinaa wax walba oo noo diidaya inaan ogaano waaqacina dhabta ah sidoo kalena waa inaan haleelnaa caalamka xaqqa ah caalamka dhabta ah kadibna aan ogaano fursadaha cusub ee aan xaqiiqin doono arinkaas ayaa korkeena ahaaday taasina waa bilow akhlaaqa oo quraani ah sidoo ilaahay quraankiisa ku leeyahay azza wa jalla inuu dhulka ka yeeli doono khaliifa jawaabti malaa'ikatan waxay ahayd atajcalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima waxaad ka yeelaysaa kuwa dhiiga daadinaya dhulka nafsahaadinaya ilaahayna waxa uu ku yiri waxaan ogahay wax aydan ogeyn macnaheedu waxa weeye malaa'ikatu waxay lahaayeen cilmi xadidan waxayna moodeen wixii dhacay oo kaliya inay soo laabanayaan laakiin ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu doonay in aysan ku xeel dheeraanin arimaha qaybka ah waayo iyagu waxay leeyihiin cilmi xadidan waxaanan ku leeyahay anigu dadkaas ee iska ilooba arimihii dhacay iyo arimaha maskaxdeena culayska saaraya dadkana ula dhaqma qaabka loo baahan in loola dhaqmo way badan yihiin dadka noocyina oo kala ah kuwaas oo doonay inay helaan goob ay ku badbaadiyaan naftooda sida dhacdayna ka hor inta aadan noqonin muslim oo aad noo sheegtay sababtii aad u soo hanuuntay waxay ahayd in saaxiibka uu kaga sheekeeyay dhimashada maxaad ugu naseexeynaysaa kuwa muslimiinta dadka ugu yeeraay islaam
islaamka ha ahaadaan een qaraabadooda walaalahooda een dariskooda ama saaxiibadooda kuwaas oo islaamka aad ugu soo dhawaaday si ay dadkaas go'aan u qaataan noloshoodana ay u bedelaan sidaad adiga wa samaysay oo aad halbi u fadhiisatay kadibna aad qaadatay go'aan kadibna aad soo muslimtay maalinkii xigay quraanka ayaa ayna siinaya wadada loo mari kay loo maray arintaas waayo wuxuu ka hadlayaa dhinaca ruuxda ayuu ka hadlayaa xagga caadifada xagga qalbiga boqolkiiba 90 inta kalena waa aqliga waa inaan luqmadaas dadka siinaa waayo arintu waxay ku saabsan tahay ilaahay sugitaankiisa iyo quraanka jiritaankiisa waa mas'ala aqliye ah oo qaadanaysa 5 daqiiqo oo kaliya laakiin arinta ka dhalanaysa arintaas ayaa aad u adag waayo waxay ku saleysan tahay xagga ruuxda marka waa inaan xasuusinaa ilaahay jiceylkiisa sidoo rasuulkeenu leeyahay sallallahu alayhi wasallam ilaahay ayaa ooga naxariis badan adoonkiisa inta ay hooyadu u naxariis badan tahay cunugeeda waxa weeye ilaahay anaga waxa uu nagu safeeyay inaan nahay adoomo way anagu ma aanan dooranin meesha aan ku dhalanay xitaa qabiilkeena jinsigeena magaceena xitaa asiidkeena ma aanan dooranin xitaa xaaladeena bulsho xaaladeena qanacsi midna anaga ma aanan dooranin anaga ma aanan dooranin halgankan anaga ma aanan dooranin qaabka ay nolosheenu u socoto intaasba wax aan ahba yaraatay aan dooranay ma jirto marka adigu waxaad u xirxiran tahay bulshadaada ee waaqaca dhabta iyo naftada iyadoo hadana ay kugu hareereysan yihiin maamulahaaga waalidkaaga siyaasadda xukaamta madaxda dhamaantoodna mid walba waxbuu ka doonaya haddana ma jiro mid og halka aad ku dambeyn doonto ilaahayna wuxuu kugu leeyahay aniga ayaa ah rabbigaaga aniga ayaa ku jecel aniga ayaa ku arsaaqaya aniga ayaa og waxa adiga ku wanaagsan ee halkayga u soo roor iska soo furfur xargahooda una soo carar xagga cibaadadeeda waxaanan la yaab lahayn kalimada ruux xagga carabiga ma kala fiiri iyo quraanka waxay la xiriirsan tahay raaxada iyo deganaanta sidaas darteed ruuxdu waxay doonaysaa inay xaqiijiso raaxadeeda nafteedana ay xor ka dhigto mana dhacayso ilaa du laabato xaqi ilaahay waana ilaahay inaad caabudo cibaada macnaheedu waa galgacayl macrifo daacadnimo inaad raacdo ilaahay awaamirtiisa haddaad halaha samayso waad badbaadi doontaa laakiin maanta dadku waxay ku mashquulsan yihiin inay naftooda caabudaan oo ay hawadooda iska raacaan waana mushkilo laakiin islaamku si fudud ayuu uga taqallusay arrintaas sidaas darteed ayuu yiri gabyaagi caanka ah ee bari shahiidka ahaa maxamed iqbaal as-sajdatu al-waahida allati sa'abta calayka tuxariruka min al-aalaafi as-sajidaat macnaha hal mar oo aad ilaahay si niyad ah ugu sujuudo ayaa ka ilaalinaysa inaad noqoto qof dulli ah allahu akbar waa weedh cajiib ah oo dareenkeeda wadata halkan ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeena waan jeclaan lahaa inaan haysano waqti dheer xamzo oo labadeena aan wada wadaagno ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan kulamo dambe oo kale aan labadeena qaadano oo aan ka hadalno jaanibka islaamka iyo xagga ruuxda waana arinta ay dadka u baahan yihiin kadib markii ay waayeen dadnimadooda ayna barteen maadiga wax walba adduunka ay ka dhigeen maadi walaalkay xamzo waan ku mahadcelinayaa xaadiritaanka aad noo soo xaadirtay ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dadka kugu hanuuniyo adna ilaahay uu ku hanuuniyo sababtaadana ay dad badan ku soo hanuunaan waad mahadsantihiin daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo